waxaan doonayaa inaan in yar ka jawaabo hadallo ka soo yaryaray laamaha amniga, hadday tahay boliiska iyo hadday tahay barasab ku-xigeenka Barado Jeex, taasoo maanta ka hadlay barasab ku-xigeenku arrimo ku saabsan mudaharaadada xisbiyada mucaaradka ku baaqeen. Waxaan leeyahay mudaharaadku waa wax dastuuriya oo dastuuriya oo xuquuq dastuurku siiyey ah xisbiyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliland, noocyo kasta ay tahayba, qof kastaba wuxuu diidan yahay uu ku cabirayo dareenkiisa. Dastuurka u ogolaaday mana waadan moogan tahay walaa sharciyadii dalkaadan eegine oo magacaabistaadu maada iska ahayd mana si yaro shortikada hoo dhow lagaga soo magacaabaya. Odhan maynada anagu sidii dadkii hore jiray wax baa lagu keenay, waxna lagu keenay, laakiin waxaanu ku sheegaynaa dastuurka dalka iyo xeerarka dalka akhri dib noogu noqo. Mudaharaadkaasina waa sharci, waanu dhacaya, wax surtaagi yara ma jiro, wax laga gabarayana ma jirto, cid marti looga noqonayana ma jirto. Waa mudaharaad salmiya oo socon doona inta shuruucda dalka iyo xeerarka dalka iyo dastuurka dalka lagu soo noqonayo uu ku soo noqonayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soconayaa. Waana sidkiisuna uu go'ay martina cid looga noqon maayo. Barasab ku-xigeen, waxaan ku leeyahay barasab ku-xigeenka gobolkaasi wax quraba adiga mas-uuliyaddaada saaran tahay. Dadka shacabka ee aan hubaysnayn ee salmiga u mudaharaadaya ee soconaya salmiga ugu cabiraya maskaxdooda iyo rabitaankooda ku cabiraya ee dastuurku u jideeyey inaad amnigooda ilaalisaan, inaad hareeraha ka raacdaan, inaad waajibaadkii idinka amniga idinka saaran inaad ka gudataan baa loo leeyahay. Laakiin waajibaadku ma aha fariin lagu soo faray oo lagu leeyahay u jawaab ama dhe ama hadalkan dheh. Ninka soo jawaaba haddii madaxweyne Muuse Biixi maanta ka hadlo isma taagayo. Waxaanu leenahay amniga iyo wada xisaaratiina amniga ilaaliya, amniga suga shacabkuna waa mudaharaadaya, waa fikirkoodana cabirayaan, rabitaankoodana cabirayaan, waxayna diidayaan sharci darrada dalka ka socota ee ku kacaso xukuumadda aad ka midka tahay ee u hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi ee sharci jabinta ah ayuu dalka iyo dadka cabir loogu soo jeedinayaa cabirkooda inay arkaan maskaxdooda rabitaankoodana ku cabira diidaan. Waana diidayaan ilaalinta sharciga loo soo noqonayo, xeerarka dalka loo soo noqonayo, shuruucda loo soo noqonayo. Saasna horta ku sheegaya adiga. Waxaan kaloo la hadlayaa laamaha amniga ee boliiska, waxaan arkayaa dhowr tiran oo habeen dhowta hadlayo oo le ka hadlaya arrimaha mudaharaadka iyo arrimahan. Horta waxa weeye aan kaini ka warranne haddaba barasab ku-xigeenka yar ugu noqdo wada shuruucda dalka waanu marnay, waanan haysanaa waraaqdii xabiiska guddoomiyaha xabiiska wasiirka arrimaha gudahana way taallaa iyada oo dhammaystiran oo aanu soo qarnay bay taallaa. Waa horaan u dalbannay, waxaana dalban ku socon mayno, waanu dalbanna, waanan haysanaa, waanan haysataa adiguna haddaan lagu soo dhiibin mana adiga waxba waa lagu dhiibin. Dee arrintaasi waxaanu ku sheegaynaa inay arrintaasi annaga naga diyaarsan tahay, mudaharaadkayguna wuu socon doonaa. Qolada boliiskana waxaan leeyahay waad boliiskii dalkaa tihiin, qarankaad u dhaarsatiin, waa runtiina waa dhaarsatiin, inimaanu diidan inaad dhaarsatiin, boliiskiygii baa tihiin, kuwii berito aanu doonin inaanu xukunaad tihiin, waxaa tihiin kuwa maanta xukumaya aad tihiin, kuwa aan u hogaansamaynaa tihiin. Laakiin waxaa waajibaadki inii saaran yahay amarra khaldan ha qaadanina, amarra khaldan ha qaadanina. Haddaad qaadatana shacabkiina laysaan, yaad xukumasaan, yaad u noqonaysaan, yaad madax u noqonaysaan. Shacabkaad madax ku tihiin ma tihiidin, qoladan abarkiin soo siinaysa madax uma tihiidin, laakiin shacabkaad madax u tihiin. Marka waxaan leenahay sharciga dalka annagu waanu ilaalinaynaa, dabadgelyada dalka waanu ilaalinaynaa, waanu inla ilaalinaynaa, waanu in ku jac taaganna, waanu ku garab taaganna. Laakiin idinku awaamir khaldan ha qaadanina, shacabkiinana ha iska hor imanina, shacabkiinana isku garab taaga rabitaankooda, amnigoodana ilaaliyo suga. Laakiin maaha inaad qoryo soo qaataan oo tidhaahdo waan laynanaa, waanu dagaalamanaa, amarra khaldan baana soo siiyey. Taa amar khaldan dadka ku laysa adiga aday ku taallaa, wax adiga taarikhda ku gala dooranaya noqon doontaa, ay noqon doontaa jeneraale ka doktoraada kana waantooba. Maalmintii hore waynu ogeyn khaladaad badan baa dhacay, aad samayseen oo khalada kula kacdeen shacabka. Maanta kula kicina, isgarab taaga, hareera socda, shacabkuna waa mudaharaadaya, dhibna samayn maayeen. Waa mudaharaad salmiya oo aan maalintii hore wada weydeen dhagax maanu qaadan, bir maanu tuurin, askari maanu riixin. Maantana waa sidiisi laag. Laakiin haddaad idinku riixdaan oo dagaalantaan oo idinku laysaan shacabkiina, idinkayni taallaa. Wixii idinkaga yimaadana idinkayni taallaa, wixii taariikhda idinka gala dooran idinkayni taallaa.
وأنا أرينا على السكية هذي تورين دوانكا حسب يقولوا وفرن يعني أكثر سوالف بكيسته أو تاريخ القرية دوتا وأنا كنت بقول لنا وأنا بارنا وأنا أركنا مظاهرات كنا ودعية اسمنا تاجيو أنت أو شرعي قدر كوسا نغري يوم بده وينا هذا كهو جامين يا شرعي كنت وأنا يا ديدي عدول بديدي شرعي ديدي إيرج ديدي قليال ديدي أنت كوسا نغري وأنا وضعنا وأنا كنت شرعي لكن هو بس دبر هو بستين كنا تقال لهم من حاشة لكن يديك أول برسونة يا إن الشعب كله يساب ونوم رأينا يا هذا الشعب كله يساب يديك هيريت هلا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كفرحي إيل كاكا سحبت هذا يقرابة دهضا ولا سودك أبكى دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلا سودك تو أبليكيشن كدهب شيل إيه لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إيه لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاجة مالية دي.